waa dhab weeye. Hadda anigu waxaan lay doortay muddo laga joogo bil iyo 18 runtii waxaan ku guuleystay anigoo 15 jooga inaan ra-iisul wasaare magacaabay. Ra-iisul wasaarena wuxuu ku guuleystay isagoo 21 jooga inuu isna soo magacaabay golihiisa wasiirada. Waxaan rajaynayaa insha allah in golaha wasiirada si degdeg loo ansixiyo oo xildhibaanada sharafta leh ay si degdeg u ansixiyaan, maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay dowlad ka shaqeysa. Inta adigu aad sheegtay oo anugu aan ballan qaadnay, maxaa yeelay ballanqaadkii wuxuu ku dhisan yahay in la helo dowlad fulisa programyadii iyo wixii aan ka hadlay oo aan ballanta aan ku qaaday. Markaan ka bilaabo inaan la hadlo shacabka maalinta calamsaarkan ummadda shacabka Soomaaliyeed la hadlay oo si ballaaran oo dhinacyo badan taabanaysa aan ula hadlay arrimaha aad sheegtay jidadka in la xiro, ani lagama xiro jidadka. Maantana waa safar baan ka imid, 3 beri ka horna safar baan aaday, waana dhaqdhaqaaqaa anigu naftigayga. Jid lagu xirana ma jiraan. Waxaa intaas dheer qolada dabadiidka ah waa dhab weeye, dagaalkoodii way wadaan oo shacabka Soomaaliyeed maalinba maalinta ka dambeysa ama waqti ay helaanba waa aragnaa inay laynayaan oo qaxinayaan oo dad laynayaan. Waxaan ballan qaaday marka aniga in dadka dhibaatada u geystaan haddii lagu daaweyn waayo meeshaan inaan dibad u qaadno, ayaan dhaweyd waxaan qaadnay caruur ay laayeen oo ay dhibaato u geysteen ayaan qaadnay oo aan Turkiga geenay. Sacuudiga markaan tegay waxa ay naga ballan qaadeen 20 qof inay noo qaadaan, 20 qof hadda waa diyaarinaynaa hadduu Ilaahay raado. Waxaan kaloo ballan qaaday haddii guryihii guryo ay baabi'iyaan ama hanti ay baabi'iyaan in dowladdu ay qayb ka qaadato sidii hantidaasi dib loogu soo celin lahaa. Gurigii ay kusoo tuureen madfaca dhanka madaxtooyada agteeda ahayd oo waxaan ka geysanay kaalin inaan dib u dhisno oo waxaan siinay ciddii maaragtay dhaqaalaan gaarsiinay. Intii karaankeen anagu waa qabanaynaa, ballamadii aan qaadnayna waa fulinaynaa insha allah sidaan u ballan qaadnay.